رحيم، الحمد لله وقوري الله بقى محله مرة بعد كنا واحد سلامة يا مدحدة وزارة حرير كل ياشا يوم مدحدة كلا دولدة كفر إذا حل بان ذا شغال وينها عن يوم مرت الشرف ده كلا كان كسر قريب شيء لأن يرتن داير تاعه أو بيحي تلك أو بيحي عاصمة ده عاوة هل كان يوناين ولو سوى بندق يوم برشدة ودنيا تقول لما يستي هذه أتبان وقف رح سنة هاي واحد الله يسأله هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي واحد لما يوحي تاريخ يو كفتن يو شيء كباها ودي حجالة يوحي تاريخ يو تسالنا ودي واحد لما يو وزير كي قدها ولكن كشيكيني دي واحد كو داري كرا وو حسك كوبان ما ماذا عربي قاية وانت بدن حجالة كشيكي in badan baan ka codsaday inuu mar labaad ku celiyo oo caawana way noogu celiyo oo maadsan yahay anaga macalinkaygii carabiga noo dhigi jiray waa aan sii fogeyn oo intii deadline lagu soo noqday ayaa tusaalayaal badan buu bixin jiray oo saasoo kale nin reer wakooyaho afka carabiguna waxoogaa u yaqaanay baa wuxuu yidhi reer wajaalu ahaa deetana waxa lagu yidhi malaa gabay carabiga isagoo afso yeeneen imtixaan laga qaadayo markii de confirm imtixaankii la geeyay ayaa lagu yidhi abyaadan gabiga ah lagu dhigay kasoo saar beejka ku cajabiyey ama beydka ku cajabiyey deetana wuu kalad fahmay deetana abyaaddiiba wuxuu ku qalday beyd markaasuu wuxuu yidhi nin reer wajaalo ahaayo wariyaheenni weynaa lawo naxariistee dhalay oo la odhan jiray xasan cawke ayaa wuxuu ku qalday in la yidhi guriga magaalada aad ku nooshahay guriga ku cajabiyey sheeg markaasuu yidhi cajabanii beytan xasan cawki dadana siduuba imtixaanka ku qoray mooy haddana maadadii kale tarbiyada la soo dhigoy markaasaa la yidhi haati xadiis nabawi xadiis nabawiya kan deetana markaasuu mid jacabura sameeyey de ilaahay ka dhaafee xadiisaan sugnayn markaasuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam كلوا روسا مع البسباس ديتو وعلى الكيوان دي تشوري جوا حس كوجي ميت كود دي تعلين تسرع مرازا حديث كلا باري مرازا اللي بتلو الحديث كلا حديث سوين مية بس البخاري كبارة بس المسلم كبارة وبالمتن كبارة كلنا كتاب على باري ولا وعي مرجع أنا حسوس تحكيات كيو معلم كيو نوبش يمكن ترى ويحسوسي يعني حجالة runtii macallimiinta waxa laga guntaa taariikh iyo dhaqan wanaagsan oo runtii taariikhdu goor kastay joogtaba dib kuu soo xasuusinaysa yaraantaadii iyo dee markaanu idinka idin leegayn waqti aan sii fogeyn dhallinyarada waxaan leeyahay waqti wanaagsan baa haysataan fursad wanaagsan baa haysataan ubixii dalkaa tihiin maanta isdaba qaban kartaan maantaad waqti haysataa maantaad wixii kaa qaldanaad toosin kartaa maantaad waqti u haysataa beritoola ka maalin markaad reer noqoto caruuraad yeelato waqtigu kaa tago inaad dee noloshaan kuuba saamaxaynada educationkanba ama noloshii aad soo dhaaftay dib aad ugu laabato waxaana garanayaa intii soo dhaaftay ee kolley intaan halkan fadhidadaan ugu yarahay baa garanaya maanto haddii aan waqti heli lahaa aan isleh trowya dib kugu celiya dhallinyarada generationkaas kale xilliga ay ahayd dee waxaan waan ka faa'iidaysan lahaa runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhowr xafidoodan kasoo qayb galay oo lagaga warramayo barashada dastuurka ama lagu soo bandhigayo wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaweynaha waxaan ku ammaanayaa in markii koowaad taariikhda Soomaaliland barashada dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka in dadkaasi dhow loogu geeyo idaacadda laga sii daayo telefishinka laga sii daayo facebookyada la mariyo public stageska ama meelahan dadka lagaga hadlo kale iyagana lagu soo bandhigo dadkeenu dad inta badan taariikh ahaan wax akhriya ma akhriskaaba inagu yar inta dastuurka ku khusaysay iyo inta kale ma kala garan kartid iyo xeerarka dalka dee dastuurku article iska yaroo kooban uu ka kooban yahay waxa haydun qof walba reer Soomaaliland qaybsado oo qaybsanaado dawaayo wax noloshaadii iyo qofnimadaadii ku dabaqayso oo u baahan tahay inaad kala ogaato dalka maxaad xaq ugu leedahay maxaad adigu isaguna wax xaq ugu leeyahay inta badan waxay idhaahdaan dalku muxuu inagu leeyahay waxay noo tari waayay dowladdu maxay noo tari weyday maxaa wax inoo sii waayay isla laakiin dee xuquuqbooduna kugu leeyahay oo loo baahan yahay xuquuqdii dalka inaad markaa sacrifice gareyso aad inaad dhinacaagi laga helo dad dhalinyaro intaasaan oran lahaa kule waayay inay wacdiguna dawaadu ku badan yahay
فرصتنا واندي كسود وين النا نقول كفر أحسن نهاي أنت أسود اللي يردي ريح الرقيسة بعدما نهاي ما أمرك عاصمة دانا وكوهاد لياف كي ديجانك أيو كره ديجانك بقى وحن أديات بانو كفر أحسن نهاي حوجا نهاي سنين دورنين مقالة كبدل لنا وايدينك إسكربتاك بدن يفهم بدن إن كقادتان هرمك دلك إن كسعودية الدولة دي نبى أديات بانو كفر أحسن نهاي إن الله سعتان تاريخ دن سومال لنا حيوبا هانتا برشر يو محاكو الوقت ديريين لسيو التاريخ دا انتي لصوب مرأي هاداد هل جنكي دي بغو نغطو لصوب نغشادي سومالي لان 1991 هاداد دي بغو نغطو حيليقي دي SNM دالك دي بحرين سيستي تماد كيسا لنوشاقي هاداد دي بتاريخ دي قلعي سكوني سقال بغو ليلي حدنكي هل جنكي لوو قلعي دي دادان يراعا او حرفاد له او دالكو غي دادكو غجعل او حو بارتاي ايما تاريخ دا قوة دا سنتان وكان حال حالتين نوغش يكيني وحكمي دا هادان يردي كوني يساقال بقول يلي حدنكي تاريخ دا سومالي لان دا انجريس كا رقيكا سوق عادي بايساقو آدو بلان ير دا تاريخ اصال ينو بحيين انو قونا قفو لبا تاريخ دا هالكو كقلي يو حكاكا تغي يو حنولش يساقو سوقو بايو او كو آخر يساني يعني ميل كو قرناتو مركا عادي عدبال ماسنتي هين سلام عليكم.